basic equation ama accounting equation ina raadada yahay halka dibna basic equation ya expanded ay raado isla ekta accounting ga waagi hore marka saylada waxad ka soo iibsanaysid waxad diwaan gashanaysid saylada tiisay neef ariga soo iibsanaysid adu waxad kaliya xisaabsanaysaa neefka ariga ku soo galay ninkii lacagta siisayna kaliya wuxuu xisaabsanayaa lacag baa soo galay neefki isaga ka soo baxay ma wax xisaabsanayo maskax ahaan buu xisaabsanayaa neef wax walisi ka dhay ayaa ka dhiman hadda oo uu iibsaday laakiin wax la diwaan gelinay ma jirto isla eg la oran jiray laakiin hadda waxa la leeyahay hadii in aad ul soo iibsato oo aad soo siisato tusaale ahaan 200 kun aad soo siisato oo cash aad ku bixiso okay cash kaad bixisay imisa 200 kun maxaa ku soo galay dhul okay 200 way baa soo noqotay labada dhinac way isleegiyeen waayo dhulka muxuu taagay 200 kun cashki ka baxnay imisa 200 kun that means waxa ka dhigantay cashkaagi uu yaraaday waxaan ka wada hantidaadi way yaraatay sidoo kalena hantidaadi way badatay labada dhinac markii laga eego hantidaydi way yaraatay oo cashkaygi baa yaraaday sidoo kale hantidaydi waa badatay dhul baan yeeshay isla ektona way isla ekaano kaasi waa 200 kun kana 200 kun wax kale oo macna kale ay sameynaysaa accounting equation oo inta ahayn ma jiro every transaction oo dhacana waa in isla ekaada uu ku khasboon yahay expanded wax la yiraahdo jira marka and basic equation waxa weeye hantida shirkadu waxay la mid tahay liability oo deyntiya oo loo geeyay owner's equity een qaacidada kalena waad u qaadan karaysaa iyadana waa isku macno un weeye wax macno kale si sameeyneysa ma jirto si aad idinku uga faa'iideysataan baan soo qaaday een tusaale baan ku bixinayna marka waxba tan ku wareerin expanded equation ayaa jira owner's equity gan ek asset ku waa hantida shirkada waxa aan deynta ahayn liability waa wixii deynta ah owner's equity guna waa shirkada wuxuu qofku maal gashaday wey asset ku marka labadan oo la isku geeyay buu la mid yahay ek hantida shirkadu waa maxay marka shirkad bilaabaysid waa mid ina deyn ku bilowdo deyn haddii ku bilowdo kani waa 0 tusaale ahaan 100 kun baad ku bilowday oo deyn halkani waa 0 asset kaagu waa imisa waa 100 kun asset ku mar walba wuxuu la mid yahay labadan oo la isku daray haduu hal mid lagu bilaabay halka mid uu la mid yahay marka hadii 100 kun deyn aad ku bilowday hantida shirkadu waa 100 kun halkani waa 0 hadii aadan deynba soo qaadanayd lacagta 100 kun aad u lahayd waxay ka dhigantay 100 kun waxay la eg yahay amaba uu yahay hantida shirkada waa intaas waxa laga hadlay salaam bixin doonaa hadii la yiri expanded ku waa maxay hadda halkan waxa isweydiinaysa oo new chart of accounting ka sheegaysay asset ki waan arkaa liability na waan arkaa owner security na waan arkaa laba meesha ka maqa labada halkan ay ku jiraan waa revenue iyo expense revenue go owner iskan owner security go plus ku yahay expense guna revenue go minus ka yahay waan arkayna waa ka asset ku xulmi yahay sidana waan u dhigi karaa liability ga okay oo loo geeyay owner security ga oo laga jaray owner's drawing-ka oo for personal-ka wuxuu la baxay owner personal use-ka waxay oran jireen oo loo geeyay revenue faa'iidadii leelay oo laga jaray expense waa la balaariyay hadda owner's drawing iyo revenue iyo expense waxay wada hoostagayeen owner's equity-ga aan bay wada hoostay isaga hoostiisa lagu diwaan gelin karay laakiin owner's drawing-ku wuxuu qaadanayay minus oo owner's equity-ga laga jiray revenue-ga hadii uu yimaadana hadii lagu ba hoos qoro plus owner's equity-gu beerinaya expense-guna minus way isaguna bas kaliya waxaa lagu qartaa minus plus baa lagu kala qartaa laakiin hadii sidan loo kala saaro mid walba ga owner's equity-ga hoostiisa lagu diiwaangelinaya haduu wax dambe maal gashay isla halkaaba lagu sii wadaya owner's loan haduu wax la baxo gaarba la diiwaangelinaya een revenue hadii yimaado gaarba la diiwaangelin saas baa loo wadaya marka waa expanded waa kan uu ballaaran yahay equation kan aad buu ballaaran isla eg ballaaran weyn tusaalahan soo qaadano waxaan oranaynaa asset ku wuxuu la mid yahay liability oo loo geeyay owner's equity waxaan oranaynaa asset ku marka waa 800 kun oo xaqiiq ka imanaysa waa shirkadan qaybta hore iska ilow waxa tiraada shirkadan waxaad ku bilowday 350 kun oo deyn ah iyo sidoo kale 450 kun oo adoo iska lahayd marka isku geysid waxay noqonaysaa 800 kun 800 kun bay noqonaysa marka hantida shirkadu waa imisa waa 800 kun waayo hantida shirkadu waxay la mid tahay deynta loo geeyay owner's equity haday labadooda ku jiraan ahsan waa la isu geeyin haday hal mid ku jiraan ka aan bulay kaanaya waxaan maleynayaa inuu tusaalahaas inagu filan yahay een hadii tusaale kale aan soo celino waxaan ka soo qaadaynaa if the asset is owned by a business hadaan ka soo qaadna shirkadii asset ka haysato inuu yahay 100 kun inuu yahay waa asset keeda guud ba 100 kun owner security keeda waxa weeye 30 kun hadaba su'aashu waxay tahay the liabilities is liability waxa weeye calaamshaal ba la hor dhigay sideed u soo saari kartaa liability waxa isweydiinaysa horta waa maxay hantida guud ma la ii sheegay ha waa imisa 100 kun
هي أسد كم حول لمده هانجر اللبضة صار الله يسكتري هذا اللبضة فاريابل أو أها liability أو نرسيكوتي أو الله يسكتري ولا كهانجر يسمع هذا ميد ليسي ده ميد كون أسد كوب بقولك كون عن كهانجر هذا ميد بليسي أو نرسيكوتي ليسي ومحل يقول وصدم كون ثام عن هذا محيك رجعت هاي صدم كون بعو حانجر ياسي عن كي كلو هلو بقولك يكونك وحي صاهر يمحون نقنية liability أيون نقنية وأنت هسوي مرك accounting equation قف إنه سداس أسس صار كروي rules of debit and credit واحد اللي رادت ترى أو أها أسد كحقو بطة اللي أنا مر أدوك سوق ليه مر وقابة حياة يبيني سات صلاة expensive كليسة حقو كبطة حقو كير هذا مر expensive بحنسة مر واد كليسة ولي ماذا بحن مشارك مر واد بحصي وين أدو حيف عندها يضو كوبان مركا واحد اللي رادت أسد كحقو بطة debit ك وقيبة بالحلا أيو بطة credit كانوا وير هذا sidoo kale expense wuxuu u bataa debitka isaga iyo asset ku isku mid wuxuuna u yaraadaa creditka liability iyo deynti waxay u badataa xagga increased by creditka ayay u badataa debitkana waa u yaraataa equity iyo owner's equity creditku u bataa debitkana uu yaraado revenue creditku u bataa debitkana uu yaraado saddexdan hoose marka waa isku mid weey halka labada korana ay isku mid yihiin hadii si kala aanu dhigo waa kan debit iyo credit wax laga wado debit iyo credit macna gaar ah oo leeyihiin ma jiro buugaag badan baan dib u eegay qaar leh laatiin buu ka yimid ereygani oo waa yaraan iyo badni iyo waxa ka sheekeynaya laakiin waa kaliya terminology weey macna kale uu sameeyay ma jiro debit ka soo qaad waa qaybtan bidixda maxaan niri halkan waa increase halkana waa decrease assetku xaqu uu increase karooba wuxuu increase karooba qaybta debitka expense waxa uu increase koba qaybta bidixda debitka xaqan kale hadaan u kacno assetku wuxuu u decrease karooba waa ka decrease ku hoos falaad u jeed creditka expense wana waa lamido creditku u yaraada halka liability uu increase karoobo qaybta creditka income kuna uu income ku revenue creditku u bata capital ku waa owner's capital credit ka iyo bata xaqana waad garanaysaa oo decrease bay u noqdaan debit marka tusaalaya la galiyo in water section badan aad aragtay ayad wax badan ayad ka fahmi kartaa laakiin qof markuu cusub yahay debit iyo credit ka laftiisa ayaa wareer ku noqdaba hadaba waxa jira wax la yiraahdo in shirkadu waxay u baahan tahay si aad xisaab aad u sameeyso si aad xisaab maaliyadeed u sameeyso waxa baan tahay in kambanigani bal horta uu dhaqaaq sameeyo okay la maal geliyo lacag inta la geliyay lacagti waxaan ka soo iibinay dhul lacagti waxaan ka soo iibinay gaari lacagti badeecad baan ka soo iibinay badeecadii baan sii iibinay cid baan wax amaahinay cid baan wax naga amaahatay transaction noocay waa inay dhacaan markaas waxa la sameyn karaya wax la yiraahdo accountantigu markaas ay shaqo geli karaya marka hadda shirkad la yiraahdo net solution ayaan u soo qaatay tusaale ahaan oo transaction badan sameeyneysa waxaan malaynayaa 1 hour buu wax yar iga haday excelka ayaan tusaale ku soo qaatay waxa excelka marka igu jira transactionadi company-ga oo dhan ba excelka igu jira okay waxaan malaynayaa transactionada wada aragtaan soo dhawayn ma u baahi okay dan soo dhawayno xoga way inagu soo dhawaanayaan laakiin dhimalahan tusaale si aan u aragno ma rabna kan aan korka iska geeyo okay adawa ina formal Okay. tusaale ahaan hadda shirkadani November 1-deedii bay dhaqdhaqaaq bilaabaysaa tusaale ahaan waxa la yiri November 1-deedii company-gani wuxuu sameeyay waxa ka soo qaaday magac aan bedelay oo xogaa meel qaar in soo noqdo laga yaaba marka shirkad wax bilaabayso qofka wax deposit gareynaya waa partnership waa proprietorship wey shirkad hal qof iska lahaa baan tusaale ku bixinayna
مستر احمد وحو ديبوزيت كري او دغتي لاك شاني لاتان كنا ايو بنكي غدغي او وحو ادغي ان ذا نيم اوف نت سوليوشن شركه نت سوليوشن بار بخينا كمبيوتري وحاسه يخلصا marka waa inaad magaceeda ku dhigtaa hadaad magacaaga ku dhigto that's personal use bay gelisa marka la qofka accountant ii ma duwan gashan kara wixii waa inaad in the name of the company aad ku duwan gelisa oo aad buuga ku qortaa oo aad ku dhigtaa awna raad ahaati laakin company ga iska leh qofka xisaabaadkii waa inuu kula xisaabtami karo ku oran kara hantidan maxaa ku geeyado awnarkii sababtoo ah isaga kala xisaabtamaysa wixii moogta marka waxa la yiri shirkadani waxay deposit kareysay oo company ga u dhigtay lacag ah 25,000 en marka qofka accountantiga markaba transaction kiibu gelinaya marka transaction gaada aan idin gelinayo waa accounting equation kiwi habka loo diwaan geliyay jira oo aha in general journal kuu loo oran jiray in la isticmaalo halka ma aragtay waa asset ku wuxuu la mid yahay liability ga oo loo geeyay owner security waa u jeedan owner security hadda maxaa ku wixii waa expanded key ahmed is capital waa owner security owner is drawing key ahmed is drawing key way wa revenue wa expense wa ki expanding ahaan kuugu soo qaatay hadaba hadii aan soo qaadano en maxaa hada wixii ugu horeeyay dhacay muxuu ah cash buu ahaa soo ma cash baan dhignay waxaan leenahay marka transaction A su'aashaas weydiin si waxa weey horta maxaa ii soo biiray companygan maxaa u soo biiray jawaabtaadu waxay noqonaysaa okay kow horta en waxaa ii soo biiray cash tay company ga cash baad u dhigtay soo ma okay waxaan leenahay daba cash ki waa 25 su'aalka uma jeedan 25 kunan xagga dhig hadii uunan wax maynis la soconayn daaminis waxay ka dhigan tahay waa positive waa lacag ku soo gashay adiga 25 kun bay soo gashay waxa kale oo la isweydiinaya accounting equation soo muuna jirin oo hadaan ka soo sheekeynay waa labada dhinac mar walba ay isla ekaadaan xaqii la gelinayo 25 ka kale 25 kale waxaan gelinayna kow supplies kama gelinayn landina ma aha dhulla ma aha waxan deyna ma aha xageen gelinayna ahmed is capital bank gelinayna oo aha owner security wixii loo yaqaanay waa capitalkii ahmed waxaan leenahay dhan waxaan ka istaagaynaa horta cash ilaa cash waa muhiim accountiga waa dhiga shirkadda la yiraahdo marka gaar baa loo diwaan gelinaya xaqan waxaan leenahay capital baa soo biiray oo de raasamaal baa noo yaala dhan waxa weeye cash baa noo yaala marka labada inay wax isleegiyeen hadii balance aan sameeyo hada ka wada jeeda balance hadaan sameeyo waxaan leeyahay no balance wili ma gaarin laakiin horta balance kan kala ku daro transaction labaad horta aan ku daro markaas aan balance ga sameeyay transaction labaad muxuu inagu wuri kan wada jeedan bay la tahay November 5teedii waxa ka dhigantay code bay ka horay labadeed waxa ma dhicin de waxna waa ka soo qaad saddexdeed waxa ma dhicin 4teed 5teedii baa waxa dhacay Net solution ba waxay bixisay 20,000 oo lacag ah for the purchase of land all by switched as a future of building site waxay rabtaa day maadaama company uu u baahan yahay guriyo iyo wax loo dhiso in dhul la helo horta marka dhul bay soo yimisay dhulka qiimihiisu waa imisa waa 20,000 hadda tusaalan kugu soo qaatay kow cash ba ka baxay halka maxaad si fahmaysaa meeshii kaaska id maxaan ku duwan gelinayna cash maynisa oo 20,000 maxaa kala duwan gelinayna hanti cusub ay noo soo biirtay oo land loo yaqaan oo asset ka kamida kaasi balas buu noqonayaa hadii markaasi aan shaxda dib ku geeyo table ka dan dib ku geeyo waxaan leeyahay transaction B so minus balas socda wad aragtan 20,000 minus balas socda waxa ka dhigantay cash kaygi 20,000 ee yaalay de 20,000 oo cash ka baxday oo dhulanka soo iibsaday xagga kalena taasi wadaadka reemiga ahaa xisaabsan in dhulka uu nay cashka xisaabso waxa tiraada warshan 20,000 iyo leey shirkada bangiga u yaalay qorta 20,000 shir dhul baan ku soo iibinay xaga kalena maxaan leenahay landigi oo dhulkii ah waxa ku jira qiima 20,000 oo dhulka haasi wixii ugu jooga 20,000 bii ugu jooga waana positive way way waa hanti adiga ku taal labada dhinac way isleegiin hadaba balance markaad sameeyneys waxa oranaysa cashkaygi iyo yaalay 20,000 oo cash aan ka bixiyay hadana balance uu muxuu noqonayaa 5,000 okay akoon walba gaar baa loo tagay supplies waxa la yiraahdaa warqadaha la isticmaalayo waxyaabaha yar ee company-gu sida fudud uu ugu baahan yahay box warqadaynta soo qaadatayna meel soo dhigato kale oo xafiis kale soo dhaxdhigo marka hadda waxyaabaha transaction nooc ay ma wadacin baa way banaanta isu marayti maal balance iyada markaasii banaananay landiga dhulka transaction kiisu waa maxay markii uu horta transaction ki A wax dhul asaameyn kuma lahayn laakiin B ba asaameyn kula labaatan ba ku jirta balance-ka maxaan ka dhigeynaa marka 20,000 baan ka dhigeynaa
لاتن كون هذا مركب حن لين هاي كاش كوا حي جيل لاتن كون لين ديك القيمة يجي جواي ولا لاتن كون وليو حماس وأمان أكونتي بيبل سوأمان ماي وليو حماس وأمان أونر سكبي تالك أنا وحن لين إمسيو كجرت شن لاتن كون ده بالانس هي حق نيكين شن لاتن كون بتسود تشيني سوا حكلا ما مر والبا وقاي حدي كوا بمحن كور أكونتي كون بحوق سارا بان كوري وحوق سارا ورانين totals of things total كوحيابها لكن بنيجو ومركز ترسكشن نديس أيو إلاليا كاش كوحان إلالينا رانين totals كيسي 5000 بس واحد لاندجا لبعضهم كم بنيجو تاني هدي يبينو ماينس بوكلي دوانا ولي دين ما ينكين كابيتال كيني وانسود تشيني وشاني لاتن تكون كلا نواتي أركتها ولي واحد سامين أكون كلا نملي ولي مونان مستر أحمد وكم بنيجا له ولي واحد for personal use أو سو شخصي ديس ولا استعماله يلا ما صابحين revenue ماشروا ولي expense ولي مين نقلين ساسبة عمر نانسة طب أنا وحنو نغنينا transaction كصدحة وtransaction ده حلو حلو نلاقيه and November 10 كذي لبعض يكونوا يسجل كي net solution أيا واحد يسوي يبستي and إير على هذا okay marka in net solution waxay sameysay paid the following expenses at both salaahan u fiican expenses ee badan company sameey waxa kamid wages expense which waa kharashaadka in waxaan ka wada salary lagu bixiyo todobaadlaha rent expense ya kamida waa kiradi utility expense waa waxyaabahan oo leerka iyo waxyaabaha lamida miscellaneous expense guna waxyaabahan in biyaha iyo expense-yada waliba aad ka u yar yar sida meel cafe laga cabay oo kale waxyaabo yar yar oo aan aad u sii wax sii waaweyn ahayn oo bitcash ka xogaa aad moodid inuu ku yara dhaw yahay expense-yada sala isku wada geynaya wages waa imsa 2500 and rent waa 800 utility waa 400 amaan expense-yada marka isku wada geyso ko waxa isweydiinaysa intaada diwaan gelin sameeyeen maxay iga baxay all cash back up damaan cash back up expense baad gashay kharashaad baad gashay tabeetana hadii table keenni aan aadno ee waxaan maleeynaa inay isku geeyay CB ahay okay and other section go waxa ka go'day sala ah sorry transaction number ay buu sri buu wa sri soma okay what imaqlay sanban filaya ustaad ha transaction wa sri sorry and transaction ka wuxuu inalay net solution ba waxay soo iibsatay supplies ka hadaan soo koobno fudaydino waxaan oranayna box warqada ay soo iibsatay oo qiimihiisu uu ahaa 1350 laakiin maxay ku soo iibsatay on account intaas waa muhiim first on account deyn bay ku soo iibsatay okay deyn ay ku soo iibsatay halkan marka maxay imiday koow hanti baa ku soo biirtay oo supplies ku asset ku kamid yahay laba deynta hadii baa biirtay ilaa meesha cash ma yaalla moogta wax cash ma dabixin waad soo amaahato waad iska soo tagtay seen diwaan gelina marka transaction C baan imanayna cash ka xariir ma leeyahay waxani may wax cash ma dabixin muxuu xariir leeyahay supplies ku xariir leeyahay 1300 iyo content landiga wax ma diwaan gelina may uu iska marnaanaya liability go deynti ana waxaan leenahay deynta xariir buu leeyahay sababtoo ah supplies kan deyn baan ku soo qaatay 1300 iyo content deyn bay akoon kale oo saameynaysa ma ba jirtay ba taaso akoon kale oo saameynaysa ma ba jirto marka hadii transaction ga xiga aan u laabano waxaan filayaa in transactionada kala dhan dhamaantood sidaas ku diwaan gali way idin ka shaqeeyeen insha Allah waan idin soo dirayaa si aan suga soo koobnaan saaro xuga transactionada kala dhan dhamaantood qofkaasi muudka yar gala transactionada kala dhan dhamaantood sidaa baa loo diwaan gelinayaa wayna diwaan gashin yiin oo iyaga ka wada shaqeeyaan waa kan marka ugu dambeysa waxa la soo saaraya balance u dambeeya cash ka balance is waayay mise qofkaasi muuta qaato ama aadi karaa hadda ma soo saari karo waa 5900 cash
حقن محو أها محو أها سبلاس شان بقولي كنتم با قف وقت ما هنا وقف موت كسارو خير الله يدين سيه موت قاطع حنا ملاين يا عود كي قوي مقلان موت كهلا قاطع صان وقت كاينان سويت حنا من حاجة متشوبين إكسل كان شوي بالانس كا محو أها وحو أها سبلايس كوايمسا شن بقولي كونتن ده مينس محاجة لين كون صدق بقولي كونتن كي دين تأها إن دينها هم كسوق قاضمي وحا إنه ريال وورقده هي ورقده قيمة هو ذو يهش شن بقولي كونتن أنتي كلا وين بحدي واستيدا بقول intii kale way baxday 550 bis ay ino yaal een okay akoonka ku xiga muxuu aha landing oo aha landing iska soo dhaadhacay ka dhulki uu yaalay way meenaan iibini haddii waxaan ugu tala galay inaan guriyo ku dhisano de waaba ino dhisan yahay kaba soo qaad accountable oo deyntiya deyntiyaduna waatan 1350 riyal bal inagu lahaa laakiin maxaa hadda inoo yaal 450 sababtoo ah maxaan bixinay 950 baan iska bixinay 450 baa taala een marka capitalka la yiraado capitalku waxa uu muuna wali minus gelin shan la tankiisi wala soo dejiyo inta soo dhan balance shan uu iska soo wada dagaysi owners rowinka een waxa tusaalayaasha kamida in master ahmed laba kun uu qaatay oo uu personally uu qaatay ciyaalkiisi wax uu soo iibiyay company waxaan xiriir la lahayn minus bay noqonaysaa oo capitalkaas shan la tanka laga jari doonaa hadhow een away revenue waxa tusaalayaasha kamida todoba kun iyo shan boqol adeeg baan bixinay todoba kun iyo shan boqol baa hadda todoba kun iyo shan boqol baa soo socotay adeeg kale maynaan bixin expensiyadeena marka la isku soo wada geeyo intoodaasba waxay soo istaagayaan afar kun afar boqol iyo konton dabeetana financial statementiga la diyaarinayo halkaasaa laga diyaarinayaa waxaa laga diyaarinayaa balansigaasaa laga diyaarinayaa